بسم الله الحمد لله ما أنتي أو أهمالين أربعة لبي لباتن كبشة ديسمبر لبكون يكوبي لاتن وحنكون سوغن هاي مقادة بوساسو مركة أقوه الرئيسة وحن أقوه تعسيين يا شعبوينها أي لباتدو كسو قارتي مقادة بوساسو رساستي فرها بنيد هو بيها رساسو نوعية ذا كالدوان أهيد و أي رديين نمانك شفتها أه وفلاقة أه ولصو عضا أقاسميه هراء عيدا كبيئة سفتة حلك لقا قاضي نباتدا أي شعبك وقيستين وكان خسارة لما شئ يرداو عباله ضد مساكينة وقريه ذي جوغة يقيبتو تحت مساجد ذي ذكي كنتو كان يكون نباتيين وغتعسيين شعبك انت كل ما تحون لنا الله ونحريستو inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Allah u booqo dhayo sala socotaanba 24kii bishii hore ee November waxa soo baxday degree madaxweyne oo xilka laga qaaday agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta Maxamuud Ismaan Cabdullaahi iyadoo loo magacaabay agaasima cusub General Maxamed Amin Cabdullaahi Haaji Khair waxa timi in uu u hoggaansami waayay in uu xilka wareejiyo agaasimihii hore maxamuud markay arintaas ay dhacdayna ciidamadii BSF ta ahaa oo ahaa ciidamada diyaarsan oo tababaran oo u hoggaansan dawladda waxa ay ka yimaadeen xaruntii ay markaa joogeen waxaana ay yimaadeen xarunta cusub ee ciidanka BSF ta ah iyo agaasimaha cusub General Maxamed Amin waxa uu bilaabay markaa agaasimihii hore markay ciidankii ka yimaadeen inuu urursado maleeshiyaad qowleysata ah oo uu markaa ku talagalay in ay difaac u noqdaan dadkana uu ku laayo ilaa iyo taariikhdaas waxaanu ku suganahay magaalada Boosaaso waxaanu u nimi inaannu arintaas si silmi ah ku dhameyno oo xilka aanu ku kala wareejino laakiin waxa ayaan darra ah in uu nagu gacan seeray agaasimihii hore ee ciidanka BSF ee xilka laga qaaday iyo inta la aragti ah waxaan ogolaanay cid walba oo waan nabadeed arintaa ka gashay haday tahay ismada haday tahay culimada u diinka haday tahay dhaqanka qaybahooda kala duwan haday tahay ganacsatada iyo cid kasta oo hawsha isu xilqaantay waa la fariisanay waa soo dhaweynay muddo bil ku dhow waxaanu diyaar u nahay in arintaa nabad lagu dhameeyo ninka dhalinyarada ah oo khaldamay oo sharciyada iyo nidaamkii ka horyimina loo aqli celiyo een halka inuu khaladka uu ku jiro ka noqdo arinta waxaad moodaa in wax natiijo ah ilaa hadeer aysan ka iman iyadoo halka hawshu fadhido maalintii shalay ahayd ciidamada amniga magaalada Boosa ka hawlgelayay oo ku jiray shaqadoodii rutiiniga ahaa checkpointyadii amniga ay ku sugeeyeen ku shaqeynayay waxa weerar ku bilaabay nimanka qowleysatada ah oo agaasimaha hore xilka laga qaaday iyo ragga la socda ah waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiro dheer iyo mid tiro dhexe ah weerar bay ciidanka ku soo qaadeen weerarka khasaare ciidanka ugu geysteen laba askari baa ku dhintay hawsha iyo weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada Allah u naxariisto dhowr askari oo kalena ay ku dhaawacmeen waxaa la mid ahayd in ay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo biiten ah iyo rasaas qaybaheeda kala duwan magaalada oo dhan inay ku tuureen meela beera ah oo dadku ku nastaan baa dadku dhinteen masaajidadii baa dadku ku dhinteen suuqyadii bay ku dhinteen hoteeladii iyo shacabku meelaha isugu iman jireen oo dhan waxa ay la dhaceen hoobiye waxa ay ku tuureen dekedda waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummada tan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd waxa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay su urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan barakiciyaan dowladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooyo u dhigtaan oo ay ku noqdaan caqabad hortaagan waad ogtiin Puntland waxa ay dhisantahay 23 sano dowladnimo iyo nidaam qaangaar ah ka jira cid kasta oo sharciga iyo nidaamka ka hortimaadana marka ugu dambeysa waxa ay ku dambeysaa gacanta dawladda waxa ayna la kulantaa ciqaab iyo waxa ay mudan tahay annagoo marka turaynay oo shacabka faraha badan oo magaalada ku nool magaaladuna magaalada ganacsiga Puntland ay tahay magaalooyinka halbowlaha u ah Puntland iyo Soomaaliya ba ay ka mid tahay wax badan oo aanan ku dulqaadanayn baan ku dulqaadanay laakiin waxaad aragtaa inay arintii wali ay ku sii jiraan shalay haday arintaas sameeyeen
maanta salaadii subax markii la tukadeena sidii si la mid ah waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiicda ka dhacaysa qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen ilaa iyo xilliga aan haddeer idinla hadlayo ciidanka sidii rasaasta ugu wadaan ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan shalay baanu siinay maantaanu siinay horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin ciday doonta ha noqotay cid aan iyaga markaa la dagaalamay askari dhufays ku jira difaac ku jira xabad isaga lagu dilayo xabad uu kaga jawaabaya mooye inuusan xabad kale ridi karin ciidamadu sidii bay amar qaatayaal u yihiin waxaa hoobiya dhacaya waad ogtihiinoo nidaamka iyo dowladda iyo sistamka ka jira awoodda ay leedahay oo ciidan iyo maanta intay laegta oo garan kartaan qoryaha hoobiyaha ah oy magaalada la dhacayaan oo ciidanka ay la dhacayaan madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay number fara badan ay taallo ciidanka furintaa hore jooga baa laga yaabaa number fara badan inuu joogo laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo in qoryo waaweyn la isticmaalo rasaasta noocyadeedii kala duwanaay oo dhan baa taala rasaastii b m ka qoryihii b m ka yaalla suuyadii iyo taransatayaashii biitanadii iyo jiibabkii nooc walba oy rasaasi ay tahay baa waxa ay yaallaan magaalada boosaaso oo gacanta dowladda ku jira haddana saasoy tahay turid aanu shacabka iyo dadka ku dhaqan magaalada boosaaso aanu ugu turayno maxaa yeelay waa shacabka iyagii mas-uuliyaddu naga saarayd aanu u dhaaranay arrinta annagoo xeerinayna baanu waxaanu ku koobnay in askariga dhufayska ku jira xabadda uu isku badbaadinayo marka ay xabadda tooskaa u timaado uu kaga jawaabayo mooye inuusa xabad kale ridi waxaan rabaa marka waxaa nala soo xiriiray isimo culimaauddiin nabadoonno ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay shalayna waa u sheegnay maanta isaakayna waagu markuu bareeyay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qawlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay waxaanu idhi annagu sidii baanu diyaar u nahay gariyigil u nahay nimankaas qawlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan iyagaa u baahan in lala hadlo annagu gariyigil baanu idiin nahay any time aan noo timaadaana diyaar baanu idiin nahay xabadda joojiya dhaha kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idiinku nahay annagoo mar walba xeerinayna una turayna shacabka iyaga waxaan marka halka baaq aan uga dirayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysa cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa inaannu ka dowlad ahaan aanu hoggaansannahay diyaarna u nahay wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn diyaar baanu u nahay wax allaale wixii aan sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo dhinaca iyaga ka dowlad ahaan diyaar baanu u nahay cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa waana la wadaynaa laakiin waxaanu rabnaa inaanu tilmaanno oo nalala arko inay shidadu ka socoto dhinaca nimanka qawlaysatada ah oo maleeshiyaadka ah isu urursaday inay dowladnimadana ay waxyeelayaan ummadda tan iyo shacabkanna ay qaybna laayaan qaybna ay barakiciyaan inta ay marka waawaani socoto inta ay dad u taagan yihiin inay nabad ka shaqeeyaan annagu diyaar baan u nahay maalinta ay dhammaato waawaanto oo dadka nabadda ka shaqaynaya ay u caal waayaan dowladdu tallaabo sharciya ka qaadaysaa tallaabo sharciya oo waafaqsan waxa ay ku jiraan bay ka qaadaysaa gacmaha ka laaban doonmayso arrintaa waxaan rabnaa in cod dheer aanu ku sheegno waxa ay ku jiraan hadday ka waantoobi waayaan hawshaana dadka ku dhex jira ay ku guulaysan waayaan inay xalliyaan waxaanu u sheegaynaa dowladdu inaysan gacmaha ka laaban doonin laakiin intay waanwaani socoto intay nabadini socoto intay cidi u taagantahay arrintaa annagu diyaar baanu u nahay xagga iyagana xabadi ka dhici mayso xagga iyagana dagaal ka socon mayo dagaal naloogu yimaado oo nalagu soo weeraro hadduu dhacdana iska difaacaynaa intaasaan rabaa inaan cod dheer aanu ku sheegno aad baa u mahadsantihiin cid kasta oo wanaag isku dayday oo ka shaqaysayna waxaanu leenahay miisaanka xasanaadkiina allaha ku daro